wararkii dabaaldegyada xuska 18 Mei ayaan ku guda jirnaayay warar ayaa tilmaamaya in dhalinyaro ku labisan calanka Soomaaliland lagu arkay qaybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo dhankooda la sheegay inay xusayeen munaasabadda 18 Mei oo lagu xusay meelo ka tirsan Soomaaliland. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo wadooyin ku yaalla bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa la tilmaamay in ay qayb ka ahaayeen dadkii ku sugnaa dhalinyaro huwan calanka Soomaaliland.